مجالا لندن هرونتا ودنكاسي بريتانا وحالوغا بتاي كولان بلارون ولوغا هالي مهمدا إلى هاي من مدى ودنكا صوماليا سيدو كالي كولان كايا لوغا هالي أما لوغوس هورشيستي شركي كالا أي مجالا أكرا ودنكاسي تركيغا وربحتا سيو هالندن نوغوس ودريورينا عبد الكريم كولان كان يسوي مدن ستشالي دو كاسيتشي وكوي صوماليا أي وحالوغا يدي لوغا أتكي مقدس نمدا من مدى صوماليا waxay kala ku qaadacayeen ama ay uga soo horjeesteen shir dhawaan ka dhacay Turkiga oo ku dhaxmaray dawladda federaalka Soomaaliyeed iyo Somaliland waxay arabka ku dhufteen ama ay dib dadka u xusuusiyeen dadkii meesha ka hadlay jiritaanka urur jiray kontomaadkii oo ay ku mideysnaayeen saddexda beelada caawa halkan isugu yimid oo loo oran jiray USB USB waxa fiican waa xusbi runtii ee guul weyn u soo hooyay ee bulshooyinka Soomaaliyeed gobolnimadii runtii qayb weyn ka soo qaatay in la ogaado aad bay muhiim u tahay in laga sheekeyo aad bay muhiim u tahay because of hadii taas dhici weyd wax laga yaabaa in la laba xusuusan waayo marka generationka waxa muhiim ah in la baro USB maxay tahay ereyadan maxay ka taagan yihiin United Somali Party ama isku soo boodo halkii af Soomaaliga loo oran jiray مناسبة أما كولان كان وعاول لدون يوين لغو موجيو ترينكا ما مولادا خاتومة استيد اوف صوماليا أودل استيد اوف صوماليا يو ماخر استيد اوف صوماليا تو عاش عن سويدين محاكيني كولان كان مانتا اينو هالكا تشوغنو وحاكيني من نماذي يغو ياشين كانين مركي حريات ياس ولا ياشين كانين اينو عرقنا يميال حن مريسو ayay noqotay in aan dib isu abaabulo walaalihii isu boodada isu keeno aynu dadaalkii waayashan sameeyeen mid lamida aynu maanta aynu runtii u horseedno wadadeedii qaadno taas aan runtii keentay waxaan idin leeyahay hadaba idin ku boorinaya Soomaalinimadii waligiina u taagnaydeen oo u dagaalamayseen oo daraawish u ahaydaan axmed gurow u ahaydaan gaalhaye u ahaydaan tii baa la idinka rabaa inaad sidii ugu taagnaataan shirkii turkiga lagu qabtay muu ahayn mid si saxa u dhacay amba mid ay soomaaliya u dhan tahay amba soomaaliya oo dhan lagala tashaday marka taladu ma aha laba beelood oo aan isku dhaweyn oo midna koonfur tahay midna waqooyi tahay inay goyn karaan arrimihii amba aayatinkii soomaaliya imika waxaan leeyahay anigu madaxweynaha Soomaaliya muu indhalaa waxa muuna arkaynin ragga meesha joogay hadduuna qoon lahayn miyuu saas indhaha sambar yu idhaahdo waar ma dhan tihiin mise ma dhannidiina maxaa uga baay intaan muu yidhaa gobollada waqooyi haddaanu madaxweynuhu garanayn ciddii xorimada dhalisay haddaanu madaxweynuhu garanayn ra-iisul baarlamaanku sidii wax loo kala lahaa hadduuna garanayn adhiyaha xeradooda haddaanay kala garanayn baraa kaabka London ilaa uu ninku xafido street wada ilaa wada uu u xafido laysanka lama siiyo aragana ma metelaan kuwii ku gardaadiyey inay madax ka noqdaan xasan sheikh iyo macaan kuraaday kuwa haatan garbo fadhiyaa hadda beelaha kan bay ahaayeen لكن نصيب دره واحد نقط كوي كفر حي ما تحت النوديس إيه كفر حي إيه ماشي وما أنت فردي حسن كاني نا وعرو وهلار وكعريسي كوا عندني هنا وكرهنا وكفر حي وحن سلايا أنا جا فرحد دريدس إيه كتوم بين دون طبعا كبانو إن وح عن ربع الله بكل ما إن هذا ومدة الصوماليات meel kasta ay joogto gudaha iyo dibadda inaan u sheego in shucuubta iyo shucuurta caawa ka muuqata dadkan halkan isugu yimi oo aan rabo inaan xoogaa idin sharaxo waxa ay ka dhigan tahay in qarniga lagu jiraa waa qarnigii 20aad in iska daa dadka in xayawaanka ayaa xuquuq leh in cidna ma qabato caawana halkan waxa laga sheegay dadku inayna ka raalli ahayn in xuquuqdooda loo diido in dadku waxay rabaana in wax laga weydiiyo waa mid meesha ku jirta marka waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto dawladda federaalka u sheegayaa walaalahayga Soomaaliland u sheegayaa
إن أي دوران درس وناجا إن أي دوران حقوق ابن آدم كا إن أنت ساتي دعوة تذكر وضح لي كران نبدي وناجنا والجود ونولان كران وحن في لهنا شرارك الدنباء مدحوينو هالكن كو قبندونا لندن إنو أرهن كاس آد وحقوق بدلو أو بيلها عبشدو ده إيو وان دبو إيغو إساقونا أخلاقات كيس ديبو سوصح سيدا درادين وحن دولدة فدرالك الصوماليا مدحوينها برامل السركة ودوين بارلمانكا كور قلنينا إنا كفير سلام وضا هذا لضع إلاق ليان بيل كليا إكو عسو مدينيان إنا متشقو بلد وقوي وكولان كي يقوه الرييي ay isugu yimaadaan 30 jaaliyadood ee ka soo jeeda wqayga Soomaaliya oo ay ku baaqeen in 30 jaaliyadoodii ku midoobaan lama oga waxa ay ka tari doonto siyaasada Soomaalida midowgan 30 beelood midoobeen Cabdi Kariin Cali Kaar Somali Channel London